السلام عليكم أصحاب تقالق إيه وإذن سلامة دمانتين ميل كستو أدونك أكا جوكتين سو دوادة كسو دوادة جنالكينا مانتا وحن كهد لينا أحبابي إن كريمات كان كهد لينا كريمات كا أو دبيعي إيه أو بجيغ عدايو أن كهد لينا إن كبدي بدن محاجران وإسوي ديان كريمات كا نوغسو هذا الكريمات كا أو يعني أو الشركة ذا هواوين هاد دكور أسو شيكتي كريمات كو وجيغ عدي أن ربنا إنا نوغسو هذا الشي ذا قبل بدن إصو لهين مركة مانتا علشان ساسا وحان كريمات كو هاد لاي إن أحبابي وحاجران كريمات أو حاجران أو يعني أو وجيغ عدي نايو أو أد إي أد أو في عن أو يعني ست ترتيب أو عدي نايو أو يعني وجيغ نكور رتيباي كو قرحيناي أو آمن إيه كريمات وحواي آمن إيه وجه كاهلينين سيد كريمات كيمي كذا إيكو بضان تهي أو ديانا إيه الدرموفيد إيه وحيابها سيتوت يعني كجد السن أنا كفي عن بقول كي وبقول كفي عن كريمات كاسيتوت إن وحواي كريمات هتكور بعدين صار شيء جواي أنت صار سارايا إن سيد كريمات كوحواي إن كريم كأولاي وحاجرو كريم تفتيح له أو حاجرو أو وجه لو عدايو كريم كلو حاجرو أسجنا أو باوندس كريم نيفيا جرو يعني كريمات بدنا جران او وجيغا او لغو عدايو وجيغا يعني نبرا هدي اكولي دا نبرا كواكا قادايا كريمات كان وكا قادايا هدي اقبتد ان محلاي مدمدو وكا قادايا كر مدمدوغي يعني قرح دا كو سببتو مدمدوغ او محل هاي فنان كا اي سببان مدمدوغ وجيغا قلو قليل كا سببو وحاسدن وكا فجنايا كريمات وحواي او دبات كو كي سنينين او امن ايه marka kareem oo wax kareemaat waxa waaye masha Allah ay wajiga way ku furaayaan way cadeynayaan maalinba maalinta ka dambeyso waxa ka helaysa in wajigi oo madmadowga ka baxay waana ku ratibaayaan way ku cadeynayaan nabra hadii aad leedahay hadii nabri yani nabri markaas adiga madow ay kugu reebteen waxaas dhanay ka ay ka qaadayaan marka asxaabta masuuradooda intan soo saara insha Allah ka faa'iideysi wacan marka hore hadii aan ku bilaabano asxaabta qaaliga ah kareemkan in cream boundaries waxa waaye in waxa la dhahaa flawless white al dhahaa cream waxa waaye masha Allah ee cream aad u qurux badan waaye in wajigana qurux kaaga dhigaayo oo madmadowga dhanka bixinaayo madmadowgiina braha madmadowga oo maxal dhahay oo qoraxda wajigana waxaan ku leeyahay wuxuu kaaga dhigaaya liisho kaaga dhigaaya yaani isbuuc oo jawaabta ku siinaa kareemkan marba marka ka dambeysa waa fatax maaya wajigaaga wuxuu noqonayaa waji ratiban oo dhalaalaya oo qurux badan oo cad oo kaal iska arag ah oo kaaga dhigaya kareemkan maasha Allah kareem aad iyo aad u fiican waaye waxyaabaha uu ka samaysan yahayna waxa waaye wuxuu ku qoran yahay kartoonka ku qoran yahay yacni waxyaabaha waxa waaye aamin ah oo fitamiinaad leh oo wajiga u fiican oo dabiici ah waaye waxyaabaha uu ka samaysan yahay in waxa kale oo ku xijineynaa kareem kale asagana oo la dhahayo in olay la dhahayo kareemkaas masha Allah waa asagana in laba nooc waaye in kareem leel iyo kareem nahaar waaye yacni kareemka habeenka iyo kareemka maalinta waaye waxa waaye natural white waaye kareem aad u fiican waaye asagana oo caddaan dabiici ku siinaayo oo wajiga ku caddeynaya madmadow kaaga saarayo ee wuxuu ka samaysan yahay waxyaalo dabiici ku samaysan yahay vitamin E ku jiro kartoonka asna ku qoran yahay waxyaalaha uu ku samaysan yahay waxa ku jiro aloe vera ku jirto dacaarta ku jirto waxa kale ku jiro in saliida oo jirisliina ku jiro waxa kale ku jirta in toothberry uu ku samaysan yahay toothberry uu ku samaysan yahay waxa waaye in maxal dhahay blueberries iyo uu ku samaysan yahay alaabtaas uu ku samaysan yahay yacni kareem asagana waxa waaye maasha Allah oo aad iyo aad u fiican in asagana taftiix ku siinaayo wajiga saafi qurux badan oo caddaan ku siinaayo madmadowgana ka bixinaayo oo kareem aamin ah yacni muhiimadda waxa waaye kareemka inuu yahay kareem aamin ah kareem yacni oo ku cadeynaya oo gadgaduud iyo haar ku yeelaynin oo wajiga ka haleynin sida kareemaadka kale camal oo diyaana iyo dermavid iyo kareemaadkaas kareemaadka ugu xun waaye oo wajiga way haleynayaan maqaarka ay dhameeyaan kareemaadkaas wuxuu kalow sameynayaa in wuxuu ku sababaa yacni da'da ka weyn uu ku siinayo maqaarka dhan oo haleynaya yacni marka kareemaadkani tud cakiskooda waaye kareemaadkan kareemaad aad u fiican waaye aamin ah dabiici ah oo aad iyo aad u fiican asxaabta marka ina iska ilaalino waaye kareemaadka kiimikada leh oo ku bedelano kareemaadka kale oo macquulka ah yacni oo yacni wejigana ku qurxinayo kuna cadeynayo in waxyaala dabiicina laga sameeyo dabiicigana insha Allah kareemkan kale asxaabta isagana maasha Allah aad iyo aad u fiican yahay waxa waaye kareem nivia oo natural fairness ah يعني وحواي تفتيح طبيعي ويا السجنة ما شاء الله وحكسينا عدان طبيعي إيه أو قروح بدن إن فيتامين سي أو كجرو أكل أو كجرو إن محل هاي مادة أو حكوجر تقرح ذكاء علنيس أو سان بلوك إيه
waxaa kaloo ku jiro khalaasato oo waxaa ku jiro oo lulu ah, yacni lulu badda laga soo bixiyo lagu diray qayb ka mid ah ku jirto. waxaa kaloo ku jiro wax la dhahay cari isuus oo acshaabta ka mid ah oo aad iyo aad u fiican, wejiga aad ugu fiican, xataa la cabo oo yacni caafimaadka u fiican oo maasha allah ah ku jiro. waxyaaba badan oo maxaa ladhahay wejiga faa'iido u leh oo wejiga qurxiyo ah ku jiro alaabtan oo dabiicina ah kareemaadkan. kareemkan kalena waxaa ladhahaa kareem, waxaa ladhahaa rexol, waxaa waaye kareem wejiga maasha allah qurxiyo oo caddeeyo. wuxuu u fiican yahay kamaan wejiga oo finanka leh u fiican yahay kareemkan. wuxuu kaloo u fiican yahay wejiyaasha dhan u fiican yahay, yacni wejiga saliidda leh, wejiga qaleelka, wejiga isku darka ah, yacni shanta nooc oo wejiga uu ka samaysan yahay bacaadi qofku waa u isticmaali kartaa. kareem waxaa waaye maasha allah aada u fiican oo aamin ah asagana. kan kareemkan asagana waxaa ladhahaa kareem fichi aa ladhahaa sne kareem aada u fiican waaye, waxaa loo isticmaali karaa wejiyaasha dhan loo isticmaali karaa. kareem waxaa waaye oo madmadooga bixiya asagana oo maasha allah ah wejiga caddeeyo oo waxa eh maasha allah yacni aada iyo aada u fiican waaye kareemkan asagana. kareemkan asna waxaa ladhahaa kareem loriyal aa ladhahaa, kareem taftiix waaye, yacni wejiga caddeynayo oo qurxiyo dhalaaliyo maasha allah ah. yacni kareem waxaa waaye oo dabiici ah boqolkiiba boqol waaye kareemkan maasha allah. asxaabta isla ogaada insha allah kareemaadkan oo dhan waxaa looga maarmayaa kareemaadka kale oo yacni kiimikada ay ku badan tahay oo wejiga haleeyo, inaan iska ilaalino waayo kareemaadkaas un ku bedelano kareemaadkan. marka asxaabta waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin aa ka wada hesheen oo ka faa'iideen. haddii aa ka hesheen like dhaha, asxaabtiina kale usi sheer gareeya. haddii aa nagu cusub tahay subscribe dheh, like, share. waxaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa daawashadiina quruxda badan, commentiyaashiina oo ducadii ammaanta leh. waxaa idin leeyahay aad iyo aad aa ugu mahadsan tihiin. jazaakumullaahu alif kheyr. videogeena maanta intaanu ku dhan yahay, waxaanoo ballan ah videoga dambe insha allah. waxaa idinkaga tegayaa kheyr badan. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.